waayelka wax garadka uqaasha qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dhalinyarada ku dhaqan magaalada Caarigaabo ayaa maanta xarunta gobolka Sanaag waxay ku qabteen munaasabad ballaran oo lagu taageerayo gaankii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku kala saaray labada doorasho ee fudud ee nagu soo haya munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen Salaadiin waayel wax garad haldoor ayaa ujeedkeedu daaranaa sidii madaxweynaha Soomaaliya loogu hambalyeyn lahaa isla markaasina ay dareenkooda ku muujin lahaayeen sida raalida iyo rabitaanka ay uga yihiin kala saarista iyo kala xadidida labada doorasho. Waxaa halkaasi ka hadlay Salaadiin waayeel odayaal dhalinyaro iyo sidoo kale haween iyagoo ka soo qayb galay munaasabadaasi. Qaadista doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiilada qaranka waxaan u leenahay waa kugu hambalyeynaynaa, waa kugu aybsannahay, waa kugu taageeraynaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay waa kugu taageeraynaa, waa kugu taageeraynaa. Doorashada baarlamaanku waa wax u baahan in nin doore laga baarandego, waa waxaan u baahnay fudayd iyo degdeg, waayo gobollada Soomaaliland haddii saamigooda la simi waayo ama waxa ay cid waliba xaq u leedahay beelaha xitaa lagu salgoyn waayo waa burburay Soomaaliland. Marka madaxweynuhu haddii uu soo horumariyey tii doorashadii saddexda qof ay ku tartamayeen waa ku soo dhaweyneyna doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee madaxweynuhu kala qaaday. Aad iyo aad waxaan noleenahay annagu waxaanu ahayn beelihii dhawaanta lala galay heshiiska. Waxa weeyaan heshiiska iyagii wuxuu ku salaysan yahay goormaa wax laga qabanaya haddii labadaba haddeen la isku daro. Waxaanu leenahay taa iyada Soomaalida uu isku raacday waxqabadkiisii horena waa ku taageersannahay, doorashada u kala qaadayna waanu ku waanu ku taageersannahay, waanu ku hambalyeynaynaa, waanu ku adiyadsanahay. Wax la yidhi odayreebkiisa mala maalin mana mooga waxaa soo dhaweynaynaa oo sinu iyo miisaal loo taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dhawaan baaqi go-aankii uu soo saaray ee ku saabsanaa labada doorasho, doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha baarlamaanka ee uu kala reebay duruufo jira oo jira awgood waa soo dhaweynaynaa. Halka waxaanu maanta isugunimi oo u soo baxnay taageero mug iyo miisaan leh oonu ku taageerano hadalkii kartida badnaa ee aanu ku farxnay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu ku kala reebay labadii doorasho. Waxaanu leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay, waanu kugu taageernay hambal iyo hambal iyo hambal. Go-aankii aad soo jeedisay ee ahaa baarlamaanka doorashada ee kala saarista waad ku mahadsantay madaxweyne. Aynu taageeraynay oo aynu ku taageerayno fekerkaas saliimka ah ee saxda ah ee uu soo jeediyey, waayo haddaanu ka horta ka gobol ahaanba waan wada taageeraynaa, laakiin ka haween ahaan annagu dhibay nagu ahayd dhibaato weyno culus bay nagu ahayd saarkeedu bahashaas. Marka mar haddii uu maanta noo kala qaaday madaxweynahayagii aad iyo aad baan ugu taageeraynaa. Wax badanna waanu ka hadalnay oo waxaanu nihi warbeelihiina dhexe ha isku filaysiinina dowlad dibadeed loo qaybiya. Marka tii ugu horreysay weye taasu oo madaxweynuhu ku dhawaaqo aad iyo aad baanu meelaha iyaga darafyadana waa ku raacsannahay. Waxaanu kaloo madaxweynaha ku hambalyeynaynaa haddii beesha caalamku bixin weydo qaadhaanka lagu doorashooyinka ka bixiyaan inuu madaxweynuhu go-aanku ka qaatay ee ahaa annaga isku filan oo bixinayna, taana waanu ku hambalyeynay. Haddii dan gaara laga leeyahay ta madaxweynaha dib loo dhigi lahaa, laakiin markii la soo hormariyey waxay ummaddu aragtay in dantoodii ay ku jirto in la kala qaado labada doorasho. Dadka iyagoo dhan uu soo baxo taageeraya go-aankii madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka gaaray labadii doorasho inuu kala qaado waana mid xaqiiqa aho oo loo baahnaa in la kala qaado si saami qaybsiga u dal nabada dal iswada mida Soomaalilan oo gacmahaas haysataa inuu hadduu doono madaxweyne inuu ka tago oo dadkiisi oo gacmahaas haysta mid saami qaybsigoodu wada kala qaatay. Inaan ku taageerno go-aankii madaxweynuhu qaatay ee ka hadlayay doorashadii baarlamaanka iyo madaxtooyada kaasuu ahaa go-aan geesinimo leh uu ku muujiyey buddaynimadiisa kuna kala reebay labada doorasho guddoomiyaha reer Sanaag. Maanta waxay halkan isugu yimaadeen inay muujiyaan taageeradooda madaxweynaha ay u hayaan go-aanka uu qaatay, waana taageeraynaa. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay. waxaan runtii aniguna la gabaa taageerada
مقيم ميزان كمالي قبل كسلان لما تبع أو أنتو ذباني عيش لقاتين إني هلك كتاجران ماذا هو إله كارك تقولي بسمان الله مبالي أحمد محمد محمود سيرانيو لما نطور شو إيه وكالكالي يسابه هو أركيي إنه يسحط هاي إنه كرسي كان بعد داما يسابه بنين إيو أو يلي أنه قدو بسو شرح ما إيو وكالكالو أو سوارسي إيو دورشان من حوين النمدة كنت أطبين لغو أمانينا إنتي بلان إيه لغا حلي إيه آهي بارلمان كلا واللقبا إن بارلمان كلا غفير سابه وعدي حقوق يحكم غري يعدي مركوري عن الدوران يعدي استاذ المنسوة كلي شرطي أوركني محمد عربي كيري وربعين تقارن كاعري قابو.